ahaan wixii taariikh ah ama wax qabada dad baa iska looba ka hadlay ama ka hadli doona waxay waa iska mahadcelin iyo duco weeye waxa odayaashu ay meeshaan oo kale ku leeyihiin ma raba inaan hadalka badiyo awalan horta dadka meeshaan maanta isugu yimid ee sharafta badan qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa salaanta islaamka magacooda ma tirin karo haddaan hadda tiriyo waxaa laga yaabaa kuwo badan inaan ka tago iloolo marka waxaan leeyahay qof kasta maskabka iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum bacda alsalaam wax badan baa laga sheekeeyey waxaa la yidhi dekadan saasaa loo soo qabtay saasaa la soo yidhi anigu hal kelmadoo mahmahan hadalkayga ku soo darayaayo waxaa la yidhi aanan ninkii lahaa la yaqaano qofkii raba ha sido taariikhdu waa la ogyahay dadka meeshaan lafdhabarta ama u ah ama juhdiga geliyey ama maskaxda geliyey ama haddii le ay kuurin ama nabadgelye hadday tahay saxaafad hadday tahay farxaan oo kale hadda aniga waxay ugu jiraa dadka ugu mudan maxaa yeelay wuxuu gaarsiinayaa waxaa halkaa ka socda meelo fogfog iyo meelo dhowdhowintaba boorka oo kale awal baan ka hadlo waxaan idhi ha loo sameeyo taalladii s y l oo kale ha loo waxeeyo waxaa laga yaabaa in la yisyihahdo odagu odayaasha saaxiibadiis wey maahan waxaan isleeyahay way astaahilaan waa meeshaan ka yidhi aanan ninkii lahaa la yaqaano ninkii rabaa ha sido aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii maskaxda iyo maalka geliyey maantay garacad markabkii saddexaad baa ku soo xirtay waa loo jeedaa waxaa la yidhi ninku jecelna xogtaa og ninku necabna xogtaa og ninkii jeclaa inay saa noqoto maanta xogteeda waa og yahay ninkii nabcaana waa og yahay waxaan leenahay marka waa meeshaasoo looga sii dhowaado dadka waxaan u sheegaynaa ummaddana daawanaysa anigoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka garacad waa u jeedaan maanta dekadeedii midig waa u jeedaan puntland waa u jeedaan waxay ku tilaabsatay ninkii horeaan uga qayb qaadano waxaan leenahay yaan lagaa dheereeda ku soo dhowow lagaama xigo meeshaad degi lahayd meeshaad haddii lah ku ganacsan lahayd intuba diyaar weeye dad dadka ugu wanaagsan baa degan aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa khaasatan waxaan u mahadcelinayaa dadka meeshaan maskaxda geliyey iyo maalka oo iyadoo bada meeshaasaan u shamaagaan dhigan jiray dad bay ahayd haddeer nimankii arki jiray waayo hore oo badanada ku dhigan jiray haddii saaka la yidhaahdo waa meesha dekadaahdo u qaadan bay mada suuriyada ka dhaysnay baddii la ogaa yaa kaxeeyey waxaas awoodda alle iyo maskax iyo maal dad isku keenay baa kaxeeyey saasaana boonalba guusha loo gaari karaa waxaan leeyahay ku soo dhowaada garacad gurigiinni weeyo meeshii labdeed weeye meeshii waxqabad weeye meeshii horumarka weeye ilaahay baa maxaddaa iska leh maalin kastoo waad nabadgelyaahi baryo ilaah baa mahad iska leh maalin kastoo waad nabadgelyaahi baryana waa maaragtay maalin qiimo weyn weeye intaas waxaa sii dheer maalintay oo siyaabo ku ah meesha la yidhaahdo garacad waxaa taagan dekadda garacad laba markab baa taagan cid kasta waa daawanaysaa waa arki karnaa waxa weeye laba markab baa saaka dekadda garacad ku xidhan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meeshaas ilaahay baa na gaarsiiyey awooddaa iska leh cid allaale ciddii ku soo tabacdayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay xafladda waa inoo furan tahay cid walba waxaan leenahay soo dhowaada madaxda maaragtay ciidamada madaxda maamulka dekadda madaxda maaragtay maaragtay nabadoonnada iyo culummada cid kasta waa maaragtay waa soo dhowaynaynaa ee bahda saxaafadda meeshaa waxaa ku jira iska leh maaragtay madax saraah oo maaragtay darajo gaara leh oo taallooyin iyo aad naga mudan inaan u dhisno aad iyo aad baad u mahadsantihiin aniga warkuuguma badna saakay waxaan leeyahay soo dhowaada cid kasta waxaan leeyahay soo dhowaada waxaan weeye xafladdii waa furan tahay maanta waxaan taagannahay dekadda garacad sidaa arkaysaan marxaladooda kala duwan bay soo martay maantay waxaa bilowday meeshii ugu dambaysay higsigeedii labadaa markab baa taagan waad arkaysaan waa maraakiibtii saddexaad insha allahu tacaala kan afraad iyo kan shanaad iyo kan lixaadna waa ku soo xiran doonaa waxaan maanta halkaan rabnaa inaannu aad uga mahad celinno inta mudan oo dhammaan ila heer soomaaliyeeda ila heer puntland dhammaantood boqolkiiba boqol waxaan u mahad celinaynaa dadka u soo dhabarareegay meesha tan inay soo bilaabaan haddana ilaa xilligaa wadaan rabana inay ka guulaystaan iyadoo ah dekad caalami ah waxaan leenahay saa laahu khayr
aad baa u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinaynaa waxaa ugu horeeya madaxdii Puntland oo kala horeysay oo hadda uu madaxweyne ka yahay Sayid Cabdullaahi Deni, kana horeeyey Cabdiweli Cali Gaas. Kaalinta lixaad kale waa ay ka qaateen haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan gobolka Mudug, khaas ahaan degmada Jiriiban. waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda kala duwan oo Puntland oo maanta uu joogo Sayid Cabdullaahi Deni, kana horeeyey oo shaqadeeda uu kala wareegay Cabdiweli Cali Gaas. gacantana ay ku hayeen dad u qalma oo aad iyo aad aanu insha allahu tacaala rajaynayna inaanu taaladahaba u dhisi doonno. waa guddiga ka soo shaqeeyey dekeddan iyo ciddii dhaqaalaha ku bixisay iyo ciddii gacan siisay iyo cidda caloosha ka rabtay iyo cidda maanta daawan doonta oo usoo dhaweynaysa. intaba waanu mahad celinaynaa. maantay waxaan joognaa meeshii loo socday, hadafkii loo socday baan joognaa. waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin ku soo dhowaada dekadda Garaaca. ummadda Soomaaliyeed, maamulka Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jiriiban, waxaan si gaar u salaamayaa hawlwadeennada shirkadda wadaagsan oo sabab u ahayd maanta halkan aan isugu nimaano. runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo degmada Jiriibanba farxad bay u tahay in maanta ay markhaati ka noqdaan maalmo badan oo dadku ay su-aal ka qabeen in maanta oo kale la arkayo ayay jawaab u tahay maanta in ay tahay maalin farxadeed iyo horumarka ay ku tilaabsadeen dadkii dhalinyarada ahaa, rag iyo dumar iyo culimaadiinka iyo aqoonyahanada ee fikirkan maskaxdooda ay ka soo maxatay. maanta waa markabkii saddexaad oo ku soo xirta dekedda Garaacad. markab ahaan waa kii labaad iyo taagii Sina Bibi oo dekedda u raran oo u wada macluumaad badan iyo qalab badan oo dekedda ay tahay. runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaan dhammaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan jaaliyadda adduunka Afrika qurbajoogta in Garaacad officially maanta ay tahay meel insha allah furitaankeedii guud intaan la gaarin meel u diyaar garoobaysa mar haddii taagkii uu yimid in ay noqoto meel diyaar u ah in ay marso caalami ah oo maraakiibtii iyo businesskii iyo ganacsigii u diyaar inay ka qaadato. hawlwadeennada hawsha noo haya ee wadaagsiin iyo kamariga dekedda dhisay dhammaana ay shaqadii gabagabo ka soo marayso. aad iyo aad bay farxad u leedahay. runtii aad baan ugu faraxsannahay annaguna aad baan waxaan mar walba u garab taagannahay inaan maamul ahaan iyo dhammaan inaan garab istaagno. aad iyo aad waxaa kaloo mahad u leh allihi weynaa oo noo fududeeyay arrinkan iyo ciidamada amniga oo ku hawlan inaan si nabadgelyo leh halkan isugu nimaano, amniga ay u sugaan. runtii farxaddaasi aan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. waxaan si gaara aan arrintan taaniyadeeda iyo ugu mar walbaaba bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii ahaa dadka sababta weyn u ahaa garab istaagga in mashruucan uu guulaysto.